kulanti aad boonid ilahaan tiimba daawadayaashida qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo daafaca caalamka aad ka joogtaan kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegayno shirweynihii maalgashiga deegaanka soomaalida ay shirjiga ka qabsoomay shirkaasi oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska maalgashiga iyo qurba joogta ee deegaanka soomaalida ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee noociisa ee lagu qabto deegaanka soomaalida waxaana kasoo qayb galay maalqabeenno kala duwan oo u badan soomaalida geeska kuwa ka socday caalamka iyo qaaradda afrika waxaana lagaga wada tashanayay fursadaha maalgashi ee ka bannaan deegaanka kulanweynahan maalgashiga oo ay kasoo qayb galeen maalqabeenno kala duwan ayaa waxa uu deegaanka soomaalida u lahaa muhiimad gaara kaasi oo abuuraya isdhexgal ganacsi oo geeska afrika ka curta abuuri kara fursado shaqo kor kaca dhaqaalaha iyo wax soo saarka khayraadka deegaanku caanku ku yahay oo laga faa'iidaysto madaxweynaha deegaanka soomaalida mudane mustafa maxamed cumar oo kulanweynaha nidaah furay ayaa sheegay in deegaanka soomaalida isbeddelkii dalka ka dhacay ka hor uu ku suntanaa fikir xun oo nabadgelyo darro ku astaysan balse xukuumadda deegaanka soomaalida ee hadda arrimisa iyo tan federaalku ay diyaar u yihiin siyaasad dhaqaale oo furfuran iyo maalgashiga suuqa xorta ah taasoo faa'iidada ugu weyn ay ka heli doonaan dadka soomaaliyeed madaxweynuhu waxa uu xusay in magaalada jijiga ay tahay magaalo koraysa oo diyaar u ah isdhexgal dhaqaale kaasoo sii xoojin doona isdhexgalka nabadgelyada geeska afrika hantiilayaasha iyo dhammaan maalgeliyaasha ka socda geeska afrika gaar ahaan intiida badan magaysa inaad ka socotaan geyga ay ku nooshahay soomaali waxaad idin leeyahay kusoo dhawaada magaalada jijiga aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad nala joogtaan waxaan rajaynaynaa in fagaaraad noocan oo kale una noqon doonkii ugu dambeeyey ee isku arki doono balse uu noqon doono mid joogta ah oo maanta fursadaha jira aad ku ogaataan kuwa xigana insha allah haddii lagaga wada hadlo sidii maalgashiyadiina iyo waxyaalaha maaragtay aad ka qabsataan deegaanka loo sii balaarin lahaa sidaa la socotaan intii isbeddel ka dhacay dalka etoobiya ee ra-iisul wasaare doctor abiy uu talada qabtay waxaa la bilaabay siyaasad furfuran oo aan isleeyahay faa'iidada ugu weyn ka heli doona dadka soomaaliyeed sababtoo ah waxaa la furay barnaamijka la yidhaahdo isdhexgalka geeska ama regional integration regional integration-kaasi wuxuu furayaa fursado shalay naga xignaa dadka ugu badan ee ka faa'iideysan doona waxaan u arkaa inuu yahay dadka soomaaliyeed marka magaalada jigjiga oo ah magaalo koraysa ahna magaalooyinka ugu waaweyn ee geeska bariga etoobiya ku yaalla waxay diyaar u tahay inay qaabisho maalgashayaal caalami ah waxaan sii doorbidaynaa kuwa dhaqan midiga wadaagna ee soomaalida marka mar kale waxaa farxad noo ah intiina ka timid dalalka jaarka ee soomaaliya ay ku nooshahay soo dhawaada mar kale aad baan u faraxsanahay waxaan rajaynaynaa in isdhexgalka dhaqaale ee bulsho uu sii xoojin doono nabadda ka dhalatay deegaanka labadii sano iyo barkii ugu dambeeyey deegaanka soomaalidu waxaa dhammaantiin ka daragsan tihiin inuu yahay deegaan in ka badan muddo 70 sannadooda waxa keliya ee laga maqlaa ay ahayd tacaddi qax silic iyo ku takrifal awoodeed oo badan oo lagula kaco shacabka dhulka ku nool hase ahaatee labadii sano iyo barkii ugu dambeeyey waxaa soo gaaray daruuraha qayb ka mida isbedelada siyaasadeed ee dalka taasoo keentay in shacabku labadaa sano iyo barki uu ka nasto kutubashadii xuquuqinsaanka in furfuraan dhanka saxaafadda iyo dimuqraadiyadda horey loo qaado in taasi ay saamaxdo in dadku kusoo dhiiraan dhulkooda oo ay dalxiis iyo maalgashka u yimaadaan nasiib darro dhacdadii COVID-19-ka adduunka qabsatay waxay xoogaa yaraysay isu socodkii dadka inta badan dadka soomaaliyeed dhulkan ka tegay ee ku nool khudba si xooga usoo noqonay magaalooyinkan si badan ayaa laga muuqtay dhaqdhaqaaqooda laakiin intii dhulkaasi xoogaa hags ayaa galay marka waxaan rajaynaynaa markay arrimahan iska dhamaadaan in sidii haddaba ay loo bilaabay maalgashaysi ka weyn ay u bilaabi doonto magaalada jijiga xogtaan hayo maalin walba waxaa loo qaataa shatiyo in ka badan guryo 300 in maaragtay la dhiso waxay muujinaysaa sida dadku ay dhulkooda u aaminiyeen isla ugu go'antay inay ka qabsadaan waxaan filaynaa in xuduudda shacabka iyo
سوق فرتا وحول السوق ده نرشد أنت بدل نرشد لك ده يكون ولا كان كنوا ليه دولت وادر دخلها دولتهم سوق أخرى عليا لا تعرف واحد إحنا نبتدي أول تودي البوتيشيا كده ونصوص حتى أو برايفت سيكتور كاي كاشا غيستا بنوكتا تلكوميسكا غوريت ريل ستيتسكا او هنتي هاكم جيست اب فور اي كو عام في الصومال انا ما فاهم قبل هاكا يا تاسي كنتي مغالي كلام تجي كريا ما ديغان مغالو يفر بالا نو كاي كوي توكا غوبل او هنتي ان المال ديو مودان واحد فر بالنا عيد مال دي سايكلش ايا كيتشرا marka waxaan ku xusaa waxaan ku xusumeynaa soo martaan fursadaha dhinaca beeraha dhinaca xoolaha dhinaca bulshada dhinaca adeegga dhinaca guryeynta dhinaca tacliinta dhinaca caafimaadka oo badan ayaa ka furan mar kale waxaan rajeynayaa in halkan aad kala jiri doontaan aqoon isweydaarsi fara badan iyo khibrad fara badan waxaana idin leeyahay waa dalkiinnii waa deegaankiinnii kusoo dhawaada dhammaantiin komishinar ku-xigeenka komishanka maalgashiga ee jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka etoobiya mudane tamaskan talaahun oo shirkani ka hadlay ayaa sheegay inuu kulankani yahay mid muhiima oo lagu soo bandhigayo khayraadka diin ee deegaanka soomaalida iyo kan dalkaba ayna soo dhoweynayaan maalqabeennada kulankani ka soo qaybgalay የክልሉ ኢንቨስትመንት ቢሮ የፌደራል ኢንቨስትመንት ቢሮ የሀገር ውስጥ ባለሀብቶችን የውጭ ባለሀብቶችን ለመደገፍ ኮሚሽንግ ማልገሽገ ደልካ የሐፊስከ ማልገሽገ የዴጋንከባ ወሃ ከጎአን ገረብግሊዳ ማልቀበነዳ ደልከ ጉዲሂሳ ኢዮ ኩወ ደልከ ዲብዲሰባ waxaynu ku gudajinaa sidii aan u diyaarin lahayn qorshayaal cusub oo lagu caawinayo maalgashayaasha siyaasad daraadeed waxaynu idin ku dhiirigelinaynaa in aad ku dhaqaaqdan howlaha maalgashiga maalqabeenada gobolka ee ka soo qayb galay kulankan waxa uu idin yahay fursad aad isku waydaarsan kartaan khibradiina ganacsi sidoo kale waxay idin tahay fursad aad ku abuuri kartaan ganacsiyo aad u maalgashataan si wadajir ah በሳምንት ውስጥ በዚህ ክልል መተው ጉብኝት እንደሚያደርጉ ቃል ገብተዋል ስለዚህ በዛው ወቅትም ብዙ ዲስከሽኖች ማድረግ ይቻላል ብዬ አስባለሁ ኩላንካን አሉ ጉሶ በንደጋይ ፍርስዳ ማልገሽ የከበና ዲጋን ከሶማሊዳ አያ ማርኪ ወሶ ገብገበይ ወሃን ወራይስ ለያለኔ ቃር ከሚደ ማልቀወነደ ኩላንካን ከሶ ቀብገለይ ኩዋሲ ወ ከመሃድ አልየ ሶ ደውንት ሎጉ ሰመየ ዲጋንከ ይ ስዶ ከለ ፍርስዳ ማልገሽ ሎሶ በንደጋይ አን ሩንቲ አዲ አድባኑ ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galnay shirka maalgashiga dowlad deegaanka Soomaalida oo runtii fursad fiican siinayay ganacsada Soomaaliyeed inay maalgashi ku sameeyaan dowlad deegaanka Soomaalida waxaan aad runtii ugu mahadcelinayaa dadka hawsha ka shaqeeyay oo muujiyay xilkasnimo aqoon iyo qadarin ay u hayaan ummada Soomaaliyeed meel kasta joogan waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ka qayb qaadan doono inaanu maalgashi ku sameeyno dowlad deegaanka Soomaalida iyo ganacsada Puntland ay yihiin runtii ganacsada aad u firfircoon oo ah ganacsada inta badan ku sameysa maalgashiga dowladaha dariska ee la ah sida Kenya, Tanzania, Uganda, Zambia iyo Koonfur Afrika intaba inaan aqligeyga iyo xoogeyga u soo leexino inaan maalgashi ku sameyno dowlad deegaanka Soomaalida waxaan runtii yana fursad fiican maanta noo ah in xilliga meesha aanu nimi aanu ku taameyno inay noo dhamaad doonto muddo dhow dekedda Garacad oo ah deked aad u weyn oo Hindiya Oceanka dhinaciisa bari ku taala xuduud darisna la ah dowlad deegaanka Soomaalida inay muddo dhow shaqeyn doonto iyadoo laga faa'iideysan doono runtii dhiirigelin badan iyo isku xirka bulshada dowlad deegaanka Soomaalida ay raad u tahay inay fiican isugu xiri doonta maalgashi badan soo kordhin doonta markastoo dhaqaalaha dadku koro waxa ay iman doonta insha Allah in maalgashi lagu sameeyo saas oo kale dowlad deegaanka Soomaalida waxaan runtii aan halka baaq uga dirayaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan mid dhow iyo mid dheerba inay maalgashi ku sameeyaan dowlad deegaanka Soomaalida maadaama uu yahay deegaan ay leeyihiin dad Soomaaliyeed isku diin yihiin isku dhaqan yihiin si fiican looga soo dhoweynayo seega soo dhuleed iyo mid dadeed midna aanu jirin inay aad iyo aad ugu soo dhawaadaan ayaan runtii ugu baaqayaa dhammaan dadka maalgashayaasha waxaan runtii bogaadinayaa dowlad deegaanka Soomaalida oo runtii ay hoggaaminayaan dhalinyaro firfircoon oo aqligoodu bisil yahay aqoontooduna ku filan tahay aan rajaynayno insha Allah inay meelo badan ku daydaan inay saas oo kale ay u beddelaan inay dadka maamulka hoggaaminaya ay noqdaan dad xul ah oo dad waddanka rajo fiican ka leh mustaqbalkoodana hagaajinaya oo ah agaasimaha guud ee shirkadda
Somaliland Fire Safety waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo shirka investment ka oo lagu qabtay magaalada Xadan Jigjiga waxaan markii hore mahadcelinayaa sida wacan ee sharafta leh karaamada leh inaan la soo dhaweeyay aniga hadaan shaqadeeda ka gabarno waxaan ku sa qabanaa health and safety health and safety waa hawayan wa muhiimad ayay u leedahay waqtigan haadirka waayo caafimaadku halku maray wad ogtahay iyo cudurrada dunida ku soo kordhaya waxyaabaan sameeyno waxa kamida fire and safety wad ogtahay daara dhaadheer bay u dhisanay hudheelaha la dhistay waxay u baahan tahay in qofku uu ku nabadgalo daaraha dhaadheer wadooyinka la marayo marka anagu shaqadeedu waxay tahay in aan dadka u hagno oo u sheegno sidii ay ku nabadgeli lahaayeen u tababarno marka agabkan ibin waxaa ka mid ah agabka ka hortaga khataraha sida security-ga ama dabka waxaanu jecelahay oo aad ugu faraxsan inaan dhowaan wadankan Ethiopia weliba qaybteenan Soomaalida in aanu soo gaarjino aqoonteeda iyo ganacsigeygaba waxa weeyaan iyada oo malab lagu siiyo kaale malabka guro wadankan uu dihan yahay sida uu hadda u furfurmay ee businesska u ballaadhay lagu soo dhaweynayo lagu leeyahay fasab lagu siinaya dhul baa lagu siinaya wax shaqadiiba laga caawinaya kaala shaqeyso dee wax lagu tilmaamaa ama lala meel dhigaaba ma jirto marka anaguna waxaan noqonaynaa kuwii ka faa'iideysta una faa'iideeya dadka deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida aad baan ugu rajo weynahay inaanu si dhaqsaao aanu nimaanno halkan wasiirka xafiiska maalgashiga ee qurba joogta ee deegaanka Soomaalida oo kulankani kadib aan wareys la yeelanay ayaa tilmaamay in shirkani uu ahaa mid muddooyinka u dambeeyaba ay ku hawlanaayeen qabanqaabadiisa islamarkaana waxtar weyn oo dhanka dhaqaalaha u leh deegaanka runtii aad baan u soo dhaweynaynaa kulankan muddo saddex bilood aan qabanqaabinaynay runtii waxaa ka soo qayb galay shirkadihii iyo kambaniyadii ugu waaweynaa bariga Afrika gaar ahaan geyiga Soomaalida dhammaan hantilayaasha way joogaan aad bay u danaynayaan inay maalgashi ka sameeyaan deegaanka Soomaalida kulankan waxa lagu soo bandhigi doonaa waxaan baraynaa dadka deegaanka Soomaalida waxa uu yahay khayraadka uu leeyahay fursadaha maalgashi ee ka jira yaan baraynaa wadankoodii waxaan ugu baaqnay inay maalgashadaan fursadaha jira ka faa'iideystaan sanadkii la soo dhaafay waxaan diyaarinaynay daraasad fara badan ilaa 95 fursadood daraasadkoodii baan diyaarinay bandhig baa jira markaa ay eegayaan fursadaha qof walba fursada uu arko inuu ku habboon yahay ayuu qaadanay hadii la haydaa ilaa hadda kambaniya waaweyn oo Soomaaliya oo laga leeyahay Soomaaliya Jabuuti Kenya ayaa waxay ballan qaadeen oo ay pledge gareeyeen inay maalgashi badan samayn doonaan dal ahaan iyo deegaan ahaanba dhammaan buuxday u haystaan deegaanka Soomaalida iyo dalka Itoobiya isbeddel baa ka dhacay isbeddelka kadib xaaladda maamul ee waddanka dhan siyaasad ahaan wax badan baa laga bedelay deegaanka Soomaalida hadda ka hor arrintan oo kale suuragal kama ahayn in la ka dhacdo runtii dadku aad bay u dareemayaan deegaanka Soomaalida aad bay u danaynayaan maalgashadayaasha aan ilaa hadda aragnay inay maalgashadaan deegaanka Soomaalida waxa kow ka ah waa nabadgelyada waxa laba ka ah hantidooda iyo xoolahooda iyo naftooda inay ammaan helayaan dastuurkuna damaanad buu siinayaa dadka fulinayaa damaanad bay siinayaan marka damaanad buuxda haystaan waa waddankoodii labaad way maalgashanayaan waan soo dhaweynaynaa deegaanka Soomaalida arrintan waxay uga dhigan tahay waxyaabo badan ee sad la socota waddankeenna 20 sano lasoo dhaafay maalgashi badan laguma samayn wuxuu ku suntanaa nabadgelyo la'aan arrintaas waxay sababtay inayna cidna imanin inayna dadku ehelkooda soo booqan inayna hanti iska gelin inayna la fuhdo iman arrintii maanta ma jirto waad la socotaa maanta meel shaah laga cabo meel la kala seexdo meel la istaagaa la leeyahay hadda intii isbeddelka kadib dadka mujtamaca ama ehel soo booqanaya ama doonaya inay meelahan ka shaqeystaan ama maal gashadaan ciidda ka badan yihiin annana arrintii ma sii xoojinaynaa tasiilaad badanna dowladdu way samaynaysaa siyaasad ahaanna tasiilaad badan bay haystaan qofka maalgashadaha
يدلك إثيوبيا كاران ديان سومالي مالك شو خصوصا يعني تسيلات بدن بايستا تسيلات كي بمشي خصوصا شيء سيابة بدن أو دولة أيوة عاونا يسوطات كمالك شيء سامينا يا ولوسو دوينا يا أي شيء دوكمنتيو أن صوت أبغى أنا ويشيران تذكر والله قيبي وآخر سنة يان سؤال هاي قوام بين ويدينا يان مرك وطن بيصح فلنا هنا إسلا فهم يتونو شروع ذا وطن كان يو نظام كم مالجش الله سمعين كرو وطن ذي أمر يان وحيو بهين هين شروع ذا إنسنتيف كايلي يهين هطي عشر رافتاي هطي حالا وكلاتاي وحلا وحيا يدوي دولة قرب تاعن تاي وي كلن كان إن logo fahansiyo runtii dadkii aad bay ugu faraxsan yihiin inay halkan imaataan oo hawlahan oo kale aan la wadaagno kulanku marka waa laba maalmood shirkaasi hadaba kadib maalqabeenada kulankaasi ka qayb galay ayaa booqday centerka dhagax leh oo ah ku aboon dhanka maalgashiga warshadaha iyo sidoo kale wax soo saarka beeraha oo qaar ka mid ah ganacsatada iyo aqoonyahanka deegaanka Soomaalidu ay ka hirgeliyeen warshada ay ka mid yihiin warshada caanaha iyo tan biyaha centerka dhagax leh degmada Gursum ee gobolka Faafan waxaan ku suganahay warshada biyaha ee centerka dhagax leh oo ay hirgeliyeen ganacsata Soomaaliyeed isla markaana u dhashay dawladda deegaanka Soomaalida oo aqoonyahana imika waxa ay la joogaa maamulaha shirkada Omar ee Somaliland Maxamed Cali oo bal intii deegaanka aad joogtay waxyaabaha kaaga muuqday fursadaha maalgashi ee kaaga muuqday waxa ka mid ah deegaanku deegaan balaaran weeyaan san arkayno oo Soomaali degto deegaan Soomaaliyeed oo dihin oo dhinac walba ka dihin haday noqoto maalgashiga warshadaha haday noqoto maalgashiga beeraha iyo haday noqoto maalgashiga serviceska adeegyada waa deegaan degan gobol degan oo siyaasad ahaan degan maxaan ku dhaadayay khayraad badan leh oo u baahan in maalki iyo maskaxdii la keeno si looga maradhaliyo khayraadka dihin looga maradhaliyo ka shirkada ahaana shirkada Omar deegaanka iyadoo awalba ka jirtay oo maartay ganacsigeedu soo gaadhayay waxaanu ugu hami weynahay inaynu maxaan ku dhahday maalgashiga dhulka Soomaaliyeed inaan qayb liwax ka qaadano oo aanu hadday noqoto beeraha iyo warshadaha iyo adeegyadaba aanu qayb liwax ka qaadan doono insha allahu waa farxad weyn waqti xaadirkan oo furfurka iyo maxaan ku dhahdayay diyaar garowga loogu jiro wadanka Ethiopia loogu jiro in lasoo dhaweeyo maalgashi ciddii ugu xigtay ee maalgashadeedna waa anaga weeyaan dadka Soomaaliyeed weeyaan meel kasta joogaanba diyaar baan la yahay waa ku faraxsanahay inaanu maarta fursadaha aragno oo xafiiska maalgashiga iyo qurba joogto ee deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida inay qabanqaabiyeen wax aad iyo aad loogu farxo weeyaan Soomaalida dhana farxad u ah inta deegaanka oo dhana farxad u ah waana horan fikirkii hore ee deegaanka laga aaminsanaa iyo kan hadda iyo intii aad timaadeen waxyaabihii idinka baxay mar hore oo aan imid siyar horeysay oo aan imid wadanka jigjiga aan imid siday tahay maanta iyo siday markaa ahayd aad iyo aad bay kula fog yihiin marka waqtiyada hore dadku cabsi badan bay qabeen way dareemayeen in uu jiro caburs laakiin imika waxaa farxad ah in aanay jirin wax alla wax laga cabsado waxa weeyaan dadku waxay dareemayaan inay dhulkoodii joogaan inay dadkoodii la joogaan waa farxad weyn weeyaan waa tahay hadda waxaan la joogaa deeq Cabdi Xasan oo ah maalgashadayaasha ka yimi Soomaaliland deeq oo bal naga warbixiyay kolay deegaanka Soomaalida markii ugu horeysay timid baa bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin maaha markii ugu horeysay hore baan u imi laakiin hadda jawigan imika aanu arkayna waa jawi ka bedelankii hore runtii dee siyaasad furfuran oo dadka ganacsatada inay kusoo dhirran karaan baanu aragnaa waxaanu la kulannay soo dhoweyn wanaagsan oo dadka maaragtay dowlad deegaanka ilaa madaxweyne ilaa wasiire ilaa xukuumaddiisa oo dhan ay si fiican oo qurux badan noo soo dhoweeyeen taasuna waxay ku tusaysaa runtii in ay soo dhiirin gelinayso
dadka ganacsatada ah ay kuna soo dhirran doonaan insha Allah taala waxaanay noo sheegeen fursado badan oo ganacsi oo laga faa'iideysan karo runtiina shalayto shirki aanu isugu nimi waxa noo soo bandhigeen waxyaabo badan oo aad iyo aad u fiican dadka ganacsatadana dhiirigelinaya dalkana wuxuu soo kordhinaya dadkeen ganacsatina aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aynu noo tilmaamaan fursadaha bannaan insha Allah waanaanu ka faa'iideysan doonaa aad baanaan ugu mahadnaqaynaa soo dhaweynta ay noo sameeyeen iyo sida maaragtay ay noo qaabileen intaba runtii waxaa noo muuqata in ay jawgii hore ee aanu ku naqaanay dowlad deegaanka in ay wax badan iska bedeleen oo wax badan la furfuray wax badan la fudeeyey soo dhaweyn wanaagsani jirto iskarabsiin badani jirto waxyaabahaasoo dhammina waxay fududeynayaan dadka ganacsatada inay kusoo dhiiradaan marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii jawiga aan la kulannay runtiina waanu ka faa'iideysan doonaa insha Allahu tacaala marka timi ee deegaanka maxaad kala kulantay fikirka ka haysatay se muxuu ahaa markii hore iyo kan hadda wallahi dee horta kolley soomaalidu meel bay wada joogtaa oo dad iska wada warhaysaa oo in isbeddel jiro waan ognahay oo dee kolleyba kama maqnin laakiin runtii waxaanu aad iyo aad u aragnaa inay isbeddel weyni uu ka jiro oo dee marka loo eego waqtiyadii hore waxaynu ognahay in dee dhib badani jirtay dadku aanay kusoo dhiirran karahayn laakiin iminka waxa weeyaan waxa muuqata in lagu soo dhiirran karayo wax badanna la fududeeyey marka runtii dee fikirkii hore ee la haystay waxaanu u aragnay in fikir weyn wax badani ka bedelan yihiin runtii oo isbeddel weyni ka jiro aadna waan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda iyo kolleyba mar walba waxa weeyaan cidda dee markaa xukunka haysa ayuunbaa dee qaabka ay u maamushaa ay qayb ka tahay marka runtii madaxweynaha aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo xukuumaddiisa qaabka furfuran ee u sameeyey soomaalida aad iyo aad u mahadsantahay marka fursadaha markaad eegto ka bannaan ama aad kala kulantay markaad deegaanka aragtid maxaad is oran kartaa wallahi fursado badan bay noo sheegeen laakiin waxay u baahan tahay inaanu daraasad samayno oo kulli had iyo jeer marka ganacsatadu ay wax samaynayso waxay eegaan muxuu ahaa dee daraasad bay ka horeysa wax walba marka kulli markaanu daraasadaas samayno waxyaabo bay noo tilmaameen warshaduhu ka mid yihiin beeraha waxyaabo badan bay noo tilmaameen runtii marka kulli daraasad baan ku samayn doonaa markaanu daraasadaas samayno ayaanu insha Allahu tacaala qorshaha noo soo baxaanu ku dhaqaaqi doonaa insha Allah shirkadeenna horta waa shirkad oo logistics ah waxaan sameynaa import and export kenya iyo xagganna maaragtay waxaan rabnaa inaan ka hirgelino magaaladan jigjiga waxaan ka hagaajinay dhismooyin oo hoteello iyo waxyaalahaas hadda waxaan wadnaa oon bilaabaynaa insha Allah hotel 5-star ah maalgelin badan baa rabnaa in aan keeno xaggan haddaan nahay reer kenya waxaan degannahay Mombasa iyo Nairobi marka insha Allah aad baan uga faraxsanahay in maaragtay martiqaadkan aan ka soo qayb galo uu wasiir Cabdisalaan inoo fidiyey waana ku faraxsanahay maasha Allah dad badanna maaragtay waxaan jecelahay inay maalgashan doonaan dowlad deegaanka uu hogaamiyey Mustafa maasha Allah waxaa 2018-ka ayaan imaaday xaggan isbeddelka kadib wax badan baa maaragtay isbedelay sidii warbixin aan ku helnay berigii hore waxyaalo badan lama samayn karin furfurnaan ma jirin hadda maasha Allah waxaa jira fundamental changes oo isbeddela jira xagga furfurnaanta ganacsiga iyo buugag baa la qaybiyey shalay kaasna waa akhrisan doonaa insha Allah maaragtay waxaan rajaynayaa maaragtay in ay noqoto wax ku ool insha Allah shirkan wixii ka soo baxo warshaddu 190 meel saal dhigi karaa inta kalena waa installation-ka xiriirka jeenaha imanayaan toban kalena haray iyo xaaki bilowgeed insha Allah saar jirino sida badan bay soo saaraysa insha Allah shaqo abuur badan ilaa xool dhaqtadii ilaa iskaashatooyinka ka shaqayn doona gacana soo dhawayn doona gaar ahaan qorshaha koobaad 3 gobol ee qorsheysanay iskaashatooyin badan kala gudisan ba gobol kasta inaa maartay dowladu soo qorsheyso oo ku soo xiro insha Allah iyo rajeynina dilaylado gobolka faafan jarar iyo nabad intaasan qorshaha koobaad u qaadan insha Allah dilaylado in 18,000 litir 16,000 litir maalinkii ay soo saari karto laga soo wariyo insha Allah har iyo habeen bogo shaqayn kartaa haddii caanihii habeenkii looga soo qaadi maalinkii looga soo qaadi habeenkii la shiftaa shaqayn maalinkii shiftaa marka ilaa wax badan sameyn saadi ilaa insha Allah ilaa export insha Allah 400% export inaan ka dhigno insha Allah maadaama ay 6 bilood dhidkood yihiin in export ka dhigno dalka jaarkeena dibadaha
مركزنا قارسين إن شاء الله يرتجينا لحن كلنا دلك دهيس إن شاء الله لو booqashadana hadda markii ay soo gabagabowday ayaan wareys la yeelanay wasiirka xafiiska maalgashiga iyo qurbo joogta ee deegaanka Soomaalida oo warbaahinta uga warbixiyay waxyaabaha ka soo baxay shirkii maalgashiga iyo sidoo kale booqashada ay maalqabanaada kulankan ka qayb galay ku tageen santarka dhagax leh degmada Gursum ee gobolka Faafan shirka maalgashiga dowlad deegaanka Soomaalida ee uu soo qaban qaabiyay xafiiska maalgashiga iyo qurbo joogta oo ka socday magaalada Jigjiga taariikh 17 ilaa 18 bisha dir oo ku beegan 25 ilaa 26 January 2021 shirkan oo ahaa kii ugu horeeyay ee noociisa lagu qabto dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ka soo qayb galay ganacsato ka kala socday wadamada deriska sida Djibouti Somaliland Somalia Puntland Kenya iyo shirkada caalamiga ah oo ka socday South Africa iyo Turkey waxa kala goob joog ka aha kulankan commissionka dowlad deegaanka ee dalka Ethiopia ee dowlad federaalka Ethiopia ee maalgashiga waxa kala naga soo qayb galay kulankan deegaamada jaarka ah ee hererida iyo deegaanka oromada shirkan oo ujeedadiisu ahayd in lagu soo bandhigo fursadaha maalgashi ee ka jira deegaanka Soomaalida iyo siyaasadaha saacidaynaya maalgashiga iyo in aan abuurno jawi maalgashi oo deegaanka Soomaalida si gaar ah loo soo dhaweynayo maalqabeenada gaar ahaan geeyiga Soomaalida waxa daah furay shirka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo madax xafiiska maalgashiga iyo qurbo joogta maalqabeenadii ka soo qayb galay shirku waxay soo dhaweeyeen fursadihii maalgashi ee la soo bandhigay halka maalqabeenada iyo shirkadihii hore u maalgashaday deegaanku ay soo bandhigeen baraarihii ay kala kulmeen ganacsiga deegaanka iyo caqabadihii ka hor yimid ee u baahnaa in wax laga qabto gabagabadii shirka waxa ay maalgashayaashu soo bandhigeen ganacsiyada ay maalgashan doonaan iyo fikradaha ay rabaan inay daraasad mar labaad ku sameeyaan si ay maalgashigaas ay ugu soo diyaar garoobaan halka xafiiska maalgashigu uu soo bandhigay daraasadyo 40 ilaa 50 u dhaxeeyay oo loogu talagalay dadka danaynaya inay deegaanka Soomaalida maalgashi ka sameeyaan inay fiirisadaan oo ay arkaan dowlad deegaanka Soomaalidu waxay soo bandhigeen goob warshadeed ama industrial zone ku habboon maalgashiga warshadaha dhulkaasoo laga diyaariyay dowladka magaalada Jigjiga oo hadii kadib aan rajaynayno in codsigoodii dadka maalgashiga warshadaha diyaarka u ah ay dalban karaan ugu dambeyn dowlad deegaanka Soomaalidu waxa ay soo dhaweynayaan shirkadaha iyo ganacsatada danaynaysa maalgashiga fursadaha dihin ee deegaanka Soomaalida iyo ganacsiga guud ee dalka Ethiopia shirkani waxa uu noqon doonaa mid sanadle ah si loo dhiso loona kobciyo kalsoonida maalqabeenada danaynaya inay maalgashadaan deegaanka Soomaalida gaar ahaan dalka Ethiopia wax kasta oo caqabad ku noqon kara dadka danaynaya maalgashi inay sameeyaan waxaan diyaar u nahay inaan gacan buuxda ka siino